ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururka tobnaada qaybta koowaad Commandos-ka Gorgor ayaa howlgalla lagu naafeynaya argagixisada ka fuliyay deegaano hoostaga degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayay geesiyada xoogga dalka gaar ahaan ururka tobnaad ee Gorgor xalay ilaa iyo saakay aroor hore ka fuliyeen tuulooyinka kala Dabagaab iyo Xawaalduub oo 20 kiiloomitir dhanka galbeed ka xigta degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa sii waday howlgalka waxayna miina baaris ku sameeyeen wadooyinka iyo goobaha muhiimka ah si looga hortago khatarada ay argagixisadu ka abuuri karaan shacabka iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka. Laba xidig Cabdikariin Rashid abaanduulaha ururka tobnaad ee Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan uu qayb ka ahaa naafeynta argagixisada isla markaana laga fuliyay deegaanada Dabagaab iyo Xawaalduub ee hoostagta degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedada howlgalkan ayaa ahayd xaqiijinta amniga dadka rayidka iyo weliba xasilinta deegaanada hoostaga Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe. Commandos-ka Gorgor ayaa ku howlan howlgallada ka dhanka ah argagixisada kuwaas oo looga sifeynayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug si shacabka Soomaaliyeed looga dulqaado cadowga iyo hiriyada argagixisada nabad iyo xasiloonina ay ugu noolaadaan ummadda Soomaaliyeed.